kusoo dhawaada saacadaha xisaabta ee programka iyo su'aal. Waxaad dooratay qaybta geometry oo xisaab ah oo af Soomaali ah. Waalidiinta, fadlan isticmaal gascadan oo cashar ah ku saabsan sidii lagu isticmaalo gascadyaalka xisaabta ah. Xeer kasta oo darajo ah ama macduuc xisaab ah. Gascadaha geometry waxaad ka heli doontaa 25 kaararka su'aala ah, 3 oo dry eraser shape cards ah, 4 oo 3D plastic shapes ah, 18 flat shapes ah, iyo dry eraser marker. Dusha kaarka su'aal kasta, waxaa jira sawiryaal aad u baahan tahay inaad ku isticmaasho si ay ugu caawiyaan ilmahaaga xisaabka fahankiisa. Kararkaas waxaa ku qoran inaa la isticmaalo kararka ku qoran dry eraser shapes card iyo dry eraser marker. Kararka hoostiisa waxaa ku yaal su'aal oo xisaab ah. Kaarkii koowaad wuxuu ku leeyahay len mari oo circle-ga si kala gooy 4 dhinac. Kaarkii labaad wuxuu ku leeyahay len mari square-ga si oo kala gooy square-ga si oo nus iyo nus ka dhig. Kaarkii saddexaad wuxuu ku leeyahay rectangle-ga si waxaad len marisaa inaad kala gooysid 4 meelood kala nooc ah. Masawirkan oo ku tusaayo waa jid un oo sheepyaalka si aan la kala goyn karo. Ilmahaaga waxaad ku dadaashaa inay dadaalaan mise keligooda isku tijaabiyaan inay sheepyaalkaasi ay kala goyn karaan sheep oo kala duwan. Kararka wuxuu leeyahay isticmaal sheepka 3D-ga ah. Tilmaamaha ay sheegayaan inaa la dhiso sheebka si loo arko midka ka muuqda sida masawirka. Weydii cunugaaga ee masawirka sheebyaalka kala nooca kee masawirka ku jiro. Kaarkan wuxuu leeyahay isticmaal flat shapes iyo plastic shapes. Cunugaaga warso kee triangle ah. Hadduu saxsan yahay, sii warso seed ku ogaatay. Dhinaciisa meeqa weeye hal xisaabo, meeqa afuu leeyahay. Hadduu qalad u kuu sheego, fadlan tus kan oo triangle-ka ah. Kaarkan wuxuu ku leeyahay isticmaal flat shapes. Su'aasha waxaa weeye, seed u dhisi kartaa shape-kani shape-yaalkii kale 4 intaad isku dartid. Shape-kani wuxuu eg yahay sawirka, laakiin waa hal shape oo keli ah. Tilmaamaheena wuxuu sheegayaa inaan la isticmaalo 4 shape. Marka la isku day. Shape-kani wuxuu u eg tahay masawirkeena, laakiin wuxuu isticmaalayeen 3 shape. Annaka waxaana la yiri shape 4 inaan isticmaalno way. Haddana tijaabi. Shape-kani wuxuu u eg yahay masawirkeena, waana 4 shape-kiina laga rabay ee isticmaalan, marka si fiican aad u hesho. Kaarkani wuxuu leeyahay isticmaal flat shapes. Adiga oo dhigaya dhammaan shape-yaalka, kala saar shape-ka oo 4 dhinac leh. Waxaa jira shape-yaal oo 4 geesi ah. Fiiri bal inaad ka helaysid shape-yaalkaasi badan dhexdooda aad ka heli kartid. Sii wad shaqada fiican. Xur waxaad u tahay inaad sii wado adeegsiga casharahan oo ah xagga macduuyada kale ee xisaabta ah.
سي واد تببركا ادو اديك سانايا اشاراها او شايبس كا او حسابتا ساند كوردان ايو سي اد اوب تجابسيد المها انا قاسا ادى اي كالا بدلان مدبا مد كالا او كا بدلو او اسكو تجابيان اني اسباران.